salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacan daawadayal halka o muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan barnamij waraedkeenna qodobada aynu ka eegi doonno waxaa qayb ka a canfartii saakay waxaa lagu ceersanayaa garbiciise daan la helay candhuuf wa xur meedadka canfarta waxaa lagu baahiyay telegramka soomaalidanu gulwen iy gaarta wararkaas yan saxbayaal barnaamijka ku eegidoonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeenin waxaan falaaqeyn gaara ku samayn doonaa dabaaldaga xuska kowda luuliyo oo maanta si cajiiba kaga qabsoonta magaalada muqdisho diyaaradii ciidamada xooga ay lahayeen ayaa lasoo kiciyey waraaqadana waa ay daadiyeen wararkaas eensaxbiyaal falaqeyn gaara kusameyn doonaa cabdullaahi maxamed cumar ayaa barnaamijka igala qeybgelaya oo xoga badan ka haya xaalada dagaalka soomaalida iyo canfarta cabdullaahi soo dhawow inta barnaamikan gudagelin muuqaalka laksar sheergaray soomaalidana guubaabi wiii aragtay qaybta hoose commantiga cabdulahi wararkii ugu dambeeyey xaalada galbeedka gobolka city iyo dagaalada socda aadaa umahadsan tahay baakay wararka ugu waaweyn ee xilligan la helaya waxaa qeyb ka ah eewararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka city dagaal culus <muchimus> oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee canfarta loo yaqaano iyo soomaalida ayaa wax uu ka socdaa duleedka dan la helay ee gobolka city wararkii ugu dambeeyeyna waxay xilligan sheegayaan in ciidamada soomaalida ay la wareegeen dhowr saldhig oo ku yaala dhinaca magaalada dan la helay gaar ahaan aagga lagu magacaabo baydi oo ah meelo muhiim u ah iyo sidoo kale nawaaxigeeda waxaana hadda dagaalka uu ahaa mid aada u culus soomaalida ayaana guulo waaweyn kasoooyay runtii dagaalada socda wararka kalena ee la helaya sidoo kale waxaa qeyb ka ah in magaalada garba ciise ee gobolka city ay soomaalida si guud ula wareegeen iminkana ay gacanta ku wada hayaan magaalada oo dhan dagaal culusna uu hadda halkaasi ka dhacay laakiin ugu dambeyn hadda ay xaalada degan tahay ciidamada soomaalida ayaana la wareegay saldhigii ugu weynaa e ay halkaasi ku lahaayeen canfarta e, iyagoo oo hadda gacanta ku dhigay marka wararka halkaas kasoo baxaya runtii waxay u egyihiin in soomaalida hadda ay fahantay istraatiijiyada dagaalka sidoo kalena meelo badan oo e, ay, ka mid ah meelaha dagaalka uu ka socdo ay ku guulaysteen ciidanka soomaalida magaalooyinka candhuufa cadaytu iyo garbaciise iyo dan la helay waxay kamid yihiin deegaanada soomaalida cidna gorgortan kulama gelayno waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidanka deegaanka soomaalida kaasoo lagu magacaabo genaraal gafaide wuxuu sheegay in dagaalkan uu yahay mid culus sidoo kalena ay iyaga u dagaalamayaan e sidii ay guulo la taaban karo dagaalkan uga soo hoyn lahaayeen cabdullaahi ee dagaalka waxaa kusoo bira lela ciidamada xabashida etoobiya oo garab siinaya canfarta bal wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi iyo ciidamada qaabka ugu soo biraen iyo diyaar garowga soomaalidae

xaalada dajiyaan inkasta oo dadka halkaasi ku sugan ay sheegeen in takoor cad loo geysanayo dadka soomaaliyeed laakiin ciidamada soomaalida ee dagaalka adag ku jira ayaa iyaga dhinacooda muujinaya in ay xaq udarar yihiin marka waxaa muuqata runtii in itoobiyaanka qaybahooda kala duwanba ay isku cid wacdeen inkastooo dowladda ay leedahay waxaan arinta ku xalinaynaa hab dowladeed iyo nidaam dowladeysan laakiin wax meesha ka socda ayaa runtii u muuqda in la isqowmiyadeysanayo qowmiyadii soomaalidana ay iyadu war diidan tahay ooy dagaal culus gashay meelo badanna ay runtii guula kasoo hoysay iminka waayahay waan ku laaban doonnaa wararka dagaalka canfarta iyo soomaalida cabdullahi hadi aan usoo laabanno magaalada muqdisho ee caasimada dalka guud ahaan koonfurta maanta waxay udabaaldegeysaa kowda luulio oo ku beegan markii isticmaalkii talyaaniga ay waa laga xureeyay guud ahaan koonfurta isla markaana waa munaasabad labaad oo ay ku beegan tahay midooda labada gobol ee koonfur iyo sidoo kale waqooyi cabdullaahi maanta diyaarado ayaa lasoo bandhigay oo ay leeyihiin ciidamada milatariga soomaaliya burburkii kadib markii ugu horreeyay ay diyaarado yeeshaan diyaaradihiina maanta waxaa layidhi muqdisho dabaaldeg ayay qayb ka ahaayeen bal wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay u dhacdo dabaaldega kodaluuliyo oo uu madaxweynaha ka qaybgalay aadaa u mahadsan tahay diyaaradaha runtii waxay qayb ka ahaayeen dabaaldega munaasabada kowda luuliyo muddo soddon sano ka badanna ma dhicin dabaaldeg noucaan ah in magaalada uu ka dhaco sidoo kale dabaaldega maanta waxa uu ka duunaa maalmihii hore madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana ka qaybgalay munaasabada oo lagu qabtay taalada daljirka dahsoon oo dabcan madaxda soomaaliya ay markii hore uwaxdhigi jireen iyada oo xoolo lo ay ku ag xaartay ama ku ag saxrootay sidoo kale meeshii ay jajaban tahay afarti dhinac ee taaladana ay xiran taalada tahay ciidamada dowladana ay uxirantahay o dhagx ku wareegsan yihiin taallada dhinaceeda uu burbur bur, badan iyo dayac uu ka muuqdo ayaa ay, madaxda soomaalida ubax dhigi jireen intay yimaadaan laakiin saaka wixii wax ka duwan ayaa dhacay taalada waxaa laga dareemaya runtii dhismo aada u weyn in lagu wareejiyey laami dhinac kasta looga wareejiyey sidoo kale dhagaxaantii waxaa lagu bedelay qalab casri ah oo dabcan maadaama meesha ay ku dhow dahay xarun ay leeyihiin ciidanka nabad sugidda esidoo kalena ay tahay albaabkii laga gelayay madaxtooyada waxaa la geeyey nidaamka casriga ah ee dad lagu xakameeyo gaadiidka ee biraha dhulka kasoo baxa oo runtii aad iyo aad loogu amaanay dowlada dadaalka ay gelisay sidoo kale waxyaabaha yaab kale waxaa kamida bakayo dhismaha taallada daljirka dahson waxay qaadatay muddo labaatan maalmood wax la eg ah in sidaasi loogu qurxiyey oo loo dhisay anigu waxaan ahaa dadkii arkayay markii dhismaha uu socday e labaatan iyo saddexda iyo labaatan iyo afarta bisha may juun oo dabcan la yaaban islahaa todobaadkii xoriyada ayaaba lagalay dhismahan maxaa goormu dhamaan doonaa laakiin waxaa muuqata in la dedejiyey diyaarado ayaa sidoo kale saaka qaybka ahaa dabaaldega saddex diyaaradood oo isgarab socda ayaana warqado dadka loogu sheegayy in munaasabada maalintan ay qiimo leedahay laisgarabsado la iswalaashado loogu daadiyey diyaaradaha ayaana warqadahaasi firdhiyey dadka shacabka ah ayyna guryahooda ugu tageen warqadahaasi sidoo kale ciidamo aada u badan oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaa munaasabada ka qaybgalay ciidamada munaasabada maanta joogay waxay sugu jireen boliis militari nabad sugid asluub ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka badda oo runtii munaasabadan ka qaybgalay waana markii ugu horeysay oo runtii ciidamo sidan u awood badan ay munaasabada noocaana ay ka qaybgalaan waxyaabaha la xusi karo ee bakayo munaasabada saaka ka dhacay waxaa qeyb ka ah in namber afar ilaa taallada daljirka daahsoon la safay gaadiidka dagaalka ee dowlada ay leedahay oo isugu jira beebayaal cabdibilayaal iyo gaadiidka kale ee waaweyn ee qafilan ee dabcan madaxda marka ay jidadka marayaan kaliya la arki jiray ama ciidamada amisom lagu arki jiray oo markaan ay dowlada leedahay ekumanaan iyo kumanaan gaadiidka dagaalka ah ayaana runtii jidadka oo dhan lagu safay waana wax runtii dadka ay leeyihiin munaasabadan kuwii hore waa ay kaga duwan tahay وای های عبداللهی و سیدوکله دیار ده هنوز حل سکه است این ایله ده دولت دی این قارو حلیه آم سوم آم آدم سیا است کله کو قارو حلیه این قرمز می دویا است کله یو این ک کو آن حلیه این و لسوی جاره لکن داد کو حس عده رسم اول دیار ده هنوز مانتا که قانونی دبل دگ دیار ده هنوز سیدا حق قضا أي نو ورك كوه إنه وح إسكال الدولة الفدرالية سومالي وأنا سدح ديار ضد أو أي horaantii sanadkan markii uu bilowday dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab diyaaradahan ayaana waxaa dabcan dowladda ay kasoo iibsatay dibadda si ay ugu xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxda al-shabaab waxaana runtii qeybka ahaa diyaaradahan ama ay qeyb ka ahaayeen safaradii ugu dambeeyey ee uu madaxweynaha galay kuwii uu ku tegay gobollada dalka iyo kuwii uu ku tegay furimaha hore ee dagaalka marka diyaaradahan waa kuwo dabcan ay dowlada leedahay sidoo kale ma jirin wax calaamad ah oo ku buufsan sida unk ama wax lagu garan karo qaramad midoobe inay leeyihiin ama atmis diyaaraduhuna runtii waxaa ku buufsanaa darayska gaadiidka ciidanka dowlada lagu buufiyey ama rinjiga la mariyey ciidanka xooga dalka waliba diyaaradahan waa kuwa ay leeyihiin xoogga dalka ma ahan ciidamada boliiska iyayleyiinoociidamada milatariga diyaarada ay leeyihiin

jabuuti iyo somaliland khilaafkooda iyo eedeynta muuse bix u jeediyy jabuuti aadaa umahadsan tahay runtii eedaynta jabuuti waxaa somalilan waxaa lagu tilmaami karaa runtii mid aan micno badan ku dhisnayn sababtuna waxay tahay xilligan waa xilli somalilan hogaankeedu uu foos wareeray sababta aan taas u leeyahaana waxay tahay heshiiskii ay wadagaleen somalilan iyo etoobiya wuxuu u muuqdaa mid soo dhammaaday maadaama hadda ay wada hadallo uga socdaan magaalada ankara ee wadanka turkiga soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya labada wasiir arimadibadeed ee labada wadan ayaana hada ku sugan magaalada ankara kulan hal maalin qaadanaya oo hordhac u ah kulan is-hor imaad ah oo ay isku hor fadhiisan doonaan abiy axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayeyna labada hogaamiyo ku leeyihiin wadanka turkiga eedeynta marka muuse biixi uu u jeedinayo ejabuuti oo uu leeyahay waxay abaabulaysaa koox jabhad ah oo gobolka owdal eka ka aas-aasmaysa oo jabuuti laga abaabulayo runtii waa eedayn dowladda jabuuti aysan weli ka jawaabin laakiin ay muuqato in aysan saamayn badan lahayn marba hadii maamulku uu yahay maamul jiro uma baahnaa in uu katabasho ka muujiyo dhexdiisa in koox laga abaabulo kaliya wuxau ubaahan yahay somalilan waxay ubaahan tahay inay awdal